magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo siyaasadeed waxaana kulamadaasi gudoominayey madaxweynaha maamulka hirshabelle cali guudlaabi xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi yuusuf axmed hagar dabageed mas-uuliyiinta ugu sarsarreys hirshabeelle ayaa hadda kusugan magaalada jowhar ee caasimadda hirshabelle waxaana xusid mudan in saddex maalin kahor magaaladaasi ay soo gaareen mas-uuliyiin maamulka uu kala dhexeeyey khilaaf aada u culus oo ku dhawaaqay maamulka madax banaanka hirshabeele oo loo yaqaan hiiraan state hase ahaatee ugu dambeyn gogol ou dhigay cali guudlaabe iyo mas-uuliyiinta kale ee hirshabeelle ay kusoo xaroodeen iyaga oo jowhar yimi islamarkaana wada hadalla hadda ka wada siyaasiyiinta ugu badan maamulka hirshabeelle sida golaha wasiirada sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas iyo guddoonka baarlamaanka qudhiysa oo ku sugnaa dalka dibadiisa iyo magaalada muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay jowhar xasarada siyaasadeed iyo wadahadallo ayaana ka socda magaalada jowhar ee caasimadda hirshabeelle madaxweyneha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen <imitation> waxa uu sameynayaa iskudaygiisii siyaasadeed ee uga adkaa tan iyo xilhayntiisa waxaana xusid mudan in hadda la dhisayo ciidamo u gaara maamulka hirshabeelle sidoo kalena laga wada hadlayo sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba deegaanada hirshabeelle madaxweyne cali guudlaabe waxa uu isku dayya inuu soo dhaweeyo dadka ka aragtida duwan ee sida adag ugu soo horjeeda maamulkiisa bilooyinkii lasoo dhaafay isaga oo hadda xal u raadinaya inuu soo xarigeliyo siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeday ee aadka uga soo horjeeda maamulka amaba ka aragtida duwan baledweyne oo xarun ah gobolka hiiraan iyo magaalada jowhar ee caasimada hirshabelle oo iyadan ah caasimada gobolka shabeellaha dhexe cilaaqaad toosa ama wadashaqeyn rasmiga kama dhexeyn sanadihii ugu dambeeyey iyada oo canshuurta labada gobol ay markaasi kala maamulayeen madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka taa oo caqabad ku noqotay horumarka degaanka gud ahaanba siyaasiyiinta ganacsatada waxgaradka dhaqanka io dhalinyarada kasoo jeeday hirshabelle ayaa caqabad weyn kala kulmayey khilaafka adag ee udhexeeyey madaxda hirshabelle sida kuwa hiiraan state iyo sidoo kale kuwaee markaasi maamulka rasmiga ah ee hirshabelle haddase waxay u muuqataa in madaxweyne cali guudla uu isku dayyo in arrimahaasi ooi uu xaliyo labiiyo toddobaatankii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ayaa socday wasiirada dhammaan xaadir ayay ahaayeen xildhibaanada badankood waa ay joogeen waxaana hadda laga wada hadlayaa sidii hirshabelle hal dhinac ujeeda loo sameyn lahaa waxaase xusid mudan in weli dagaalka ka dhanka al-shabaab uu ku furan yahay maamulka iyadao oo qeybo kamid ah gobolka hiiraan iyo sidoo kale shabeellaha dhexe ay ka soconayaan dagaallo ka dhana wax loogu yeero argagixisada madaxweyne cali gundlaw hadda waxa uu wadaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee hadda lagu xagla toosinayo maamulka hirshabeelle wixii warara ee sharirkaasi is-dabajoogga ah kasoo kordho adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada